barnaamijka ololaha aragti wadaaga higtiga caasimada qaybtiisa qurbajoogta ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana barnaamijkan goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka gobolka banaadir marti sharaf kala duwana lagu casuumay munaasabadan xubnihii qurbajoogta ahaa oo ka hadlay goobtan islamarkaana soo bandhiga aragtidooda ayaa sheegay inay la dhaceen howlaha maamulka gobolka banaadir xilligan uu ka wado caasimada muqdisho dadkan qurbajoogta laga soo bilaabo hogaanta sare ilaa adeega hoose intu dhexayso qurbajoogta waxay ku yaalatay kaalin weyn oo ay markhaati ku kala goobta maxaa waan samayno oo ah xarunta dalka laga magaalo madaxa laga dhaamulayo oo wiil dhalinyaroho sida naftiisa baa ka soo baxdo maanta nidaamkan jideeyey waa ambaliyo waa kalsooni waa midnimo waa soomaalinimo anagu haddaan aa qurbajoogta soo noqotayna kalsooni weyn bay markaa munaasabadan iyo kuwa qorada u soo aragnay soomaaliyeed ka yimid dibadda farqi weyn ayaa u dhexeeya shalay iyo maanta annagoo shuku barqigaynaa muqdisho laakiin su-aasha maaha inaan u barqigno new york minneapolis iyo boston oo kale muqdisho la isku barqiga maaha waxay tahay inaan isku barqigno lix bilood ka hor for example waxay ahayd magaaladan bilicda iyo nalalka iyo quruxda iyo amnigeeda iyo quruxda ka muuqata taasna waxaan hambalyaga gobolka banaadir ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeedisay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka banaadir maluuke cabdi dheere waa loo baahan yahay maadaama caasimadii ay tahay muraayadii dalkana ay tahay in isbedelo dhab ah oo runtii qof walba oo soomaali ah oo muqdishaawi ah u ah horumar iyo u ah maaragtay amni iyo nabad labadaba marka runtii aad iyo aada u mahadsan tihiin wax yar haddaan ka idhaahdo fursadda ka faa'iidaysto oo kale waxaan aada dadaalo weyn ugu jirnaa in aan attractive gareyno dadka raba in ganacsi waddanka ay ka sameeyaan maalgashi ay sameeyaan runtii waxaan isku daynaa qofku markuu rabo shaqi in uu ku helo maalin gudaheed ama markay ugu badato 24 saac gudahood liban cali guuleed KGS TV magaalada Muqdisho.